وزيرك وزارة مالية الصومالي لان مروى زمزم عبدي هذا نوي وهليان مامل كوغوسر سرية بانك دحي الصومالي لان وكلهم ورباهينات سوى ذا شرا وقبطي حرونت بانك دحي كلي هاي مقالة ذا هرقيسا وحكو باقين ان هوس لورد يصرف كالعاقها قلاد سيدة دولار كومدوين كنود بي سعر كاسكو شريري وزيرك مالية الصومالي لان مروى زمزم عبدي هذا وغورين قوبتا كهذا شاية وحي قناع ستدا وقباقضي إني سيدة ورشا qeyaan kalana shaqeeyaan hawlgalada lagu yareynayo kor u kaca sarifka dollarka iyadoo digniin culus u dirtay ka horta waxaan la hadlayaa ganacsatada waxa la weyn ognahay in aanay waxba soo iibsan karin iyagu dollar haysan in raashinka ay keenayaan umadu ka iibsanayso ay dollar ku soo iibsanayaan in wax kasta oo Soomaaliland keenayaan dollar ku soo iibsanayaan laakiin haddana marmar ba turaale la sameeyaa imiko oo abaarin hayso shubin biyo dhin ugu dhacay xoolihii la inaga joojiyay waxyaala dhibaatooyada soo dhacday waxay haydeen raashinka la jabiyo runtii macaashka ay ka macaashayaan u yaraado in tiimay dhicin umadii masaakiinta ahayd aad bay u dhibaataysan magaalooyinka qaar baan dab la shidan runtii ma markaan ku wiimiyay meel ka qaxibay inuu gurmanaa mise ku wi magaalooyinka ku dhibaataysan mise qofkii at least shaqo tagay lahaa uu shaqo taga ee haddana lacagtiisa soo qaatay aanu waxba u goynin adu calaayi xaal maanta ilaa beri lacag xoog liba la gelinayaa magaalada laakiinse qorshihii hore ka duwan waxa weeyaan lacag aad naga qaadanaysaan oo urursanaysaan oo dib u aad u diraysaan ma shaqaynayso waxa weeyaan xisaabtan lacagta suuqa la geliyo waxa la doonayaa inay lacag ummadda uu ka jabo oo lacagtii ay jabto oo wax tarto haddii laga fursan waayo oo runtii qorshaha waxa ku jira aan lacagtiin inta la urursado dollarka suuqa uu banku soo gelinayo ay inta sidii caadadii la yiraahdo waa sidoodii uuna aynu ka urursano haddii 100 milyan soo gelinayo 100 kaba aynu xareysano dibadda aynu halkii ka miisno ma shaqaynayso waxay shaqayn doontaa in raashinka ummadda ay dawladdu keento dawladda keenaysa maraakiib raashinay keenaysa sicir jaban baa dadka laga wakaaladii ganacsiga ummadda la soo celinaya ee raashinka injiye loo dhin jiray laga iibin jiray inta yar lagaga iibin jiray laakiinse ma doonayno waxaan u diidanahay ganacsatadeena waddanka nala dhistay inaan dee lagula tartamin aanay dawladdii noqon mid wax walba iyadiina haddana keenaysa oo loo ogolaado inay wixii ka faa'iidaan laakiinse dee markay turi haddii turaale la waayo runtii way iman doontaa taasu waxaan leeyahay way hawl yartay in laba markaba raashino iminka la keeno la iibiyo bakhaarada dawladdu leedahay dadka lacag yar lagaga iibiyo dabeedna macaash aan la saarin kolba la celiyo lasoo baxaleeyo laakiinse dee ganacsatadii waddanka soo dhistay ma doonayna inaynu heerka isla gaadhno waxaanu doonaynaa in laysku turo inaanu annaguna dawladda iyo maxamed cabdi ibraahim gudoomiyaha banka dhexe ee somaliland ayaa waxa uu geestiisa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyinka suuqii sarifkii gelayno brito haddii alla yidhaahdo lacag fiicanna aanu gelin doono midhihiisana runtii aanu jecellahay in si dhaqsa ay dadka danyartii ay u dareemaan in uu shilinkoodii qiimo soo yeesho siyaabo badan oo shilinku qiimo ku yeelanana waanu soo wadnaa oo runtii inuu la tartamo dollarka iyo lacagaha fudud ee kaleba iyagana waanu soo wadnaa sidaa darteed markaa waxaan u sheegaynaa ganacsatada sidaa wasiirka maaliyadduba uu soo sheegay inay dadkooda u naxariistaan oo ay qiimaha ka jabiyaan badan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo banka dhexe oo muddooyinkani u dambeysay la tacaalayay wax ka qabashada sicir bararka sarifka dollarka ayaan guud ahaanba go'aanno ay hore u soo saareen noqdeen kuwa haba yaraatee aanay waxba ka fulin fashilmayna halka go'aankani uu dabar ku noqonayo ganacsatada taasoo xukuumadda loo wareegi doonto ganacsatada maciishadaha kala duwan ee ay soo dejiyaan sida ay sheegtay wasiirka maaliyaddu haddiiba ay fulin waayaan ganacsatadu go'aanadani ay maanta ku dhawaaqeen waxay duruus cabdilaahi ismaaciil beershiya telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa